عليكم ورحمة الله وبركاته. دمعتي وهذه سلامية. قلت صراحة مش سلامية بس الطماشة وفريو. يا أهلا بهذه سلامية دمعتي. مهد الدوارة طوحة نمعر من الإلهي ونوش متقلي مدن شامكو لان قروح لبدن عين تاسو قردوية الفريان وملحي دي حسفية يدو ردوة الفريو waxaan sheegi doonaa ujeedooyinkii aan u aasaasnay dalada. Waxaan u aasaasnay isku xirka iyo tayeynta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliya, taageerida xisbigooda kulmiya, ka dhex muuqashada doorka siyaasadeed iyo in ay goomiyaan cid ay codkooda siinayaan oon iyaga ah waxba leeyahin. Halkaan idiigisanayna dalal ahaan, kow waa inaynu diminno ama celin tirinno kala daadsanaanta dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laba, inaynu noqonno dalal ku suntan dib u dhiska dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliland waxaan ahayn dhagahay umay maqlin, dhagahayaguna calankaa saddexda midab leh ee dhexda xidigta midow ku leh. Waa intaan ku garaansanay waa soo dejiro dhalinyarta dhiiggooda qoray magaca waddankooda soo jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhexoodkana mideeyaa waa Soomaaliland aragtida siyaasiga eena midaysaana. Waxaan doonaynaa inaan noqon inaan quwaddeena tabateen ama wadkeena aan meel isku geyno si wax weyn oo macno quusan leh uu inoo soo saaro. Taasi waxaa ka dhashay xafladan quruxda badan sida wacan loo soo gaasimay ee madashan aan isku geynay. Isbedelada Geeska Afrika sida colaadaha, tartanka, ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo saamaynta siyaasadeed ee ka socota waxa ugu weyn ee ah inaynu ku baraarugno waa badbaadinta iyo ilaalinta qarankeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaalka ugu weyn ee aynu gelaynaa waa inaynu helno aqoonsi caalami. Si aynu tartamadaas kaalmo horay uga galno waa inaynu noqonno kuwa ka dhex muuqda si hadafkaas loo gaadho. Loogama meelo dhaliyo oo natiijadaas u noqoto mid run ah. Ka dalal ahaan waxaa noo soo baxday in xisbiga kulmiya yahay mid ka dabaalan karaya duufaanadaas halista badan. Waxaynu u baahannahay hogaamiye u badheera halisahaas, kana madhan baqaha iyo nugeynka, in badanna seejiya tubta toosan siyaasi. Madaxweyne Muuse Biyeer Cabdi ahna musharaxa xisbiga kulmiya. Waa ka ugu mudan hogaaminta dalkan iyo dadkan si loo gaadhsiiyo loona dhaafiyo dalyowgaasaagu. Waxaan hadalkiiya kusoo gunaanidayaa oo kusoo gabagabaynayaa xisbiga kulmiye waxa uu dheer yahay xisbiyada kale mujaahidkeena Maxamed Kaayid Axmed oo ah salaam alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa qurux fara badan oo maalmo fara badan sugiinay waa